mana aha dhaqan hor naga aan mutawariyo fakanis dagaalista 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 halkaan ila soo turto aan sok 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 let me finish let me finish let me finish let me finish uta my okay xildhibaanadu ha fariisteen hana isdhegaysano anigu waxaan qabaa raalli ahaada xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo mowshin guddoonkana waxaa lagama maarmaan ahaa in uu sheego xildhibaanadii soo jeediyey waxa ay soo tabteen wixii lasoo tabtayna cod baa loo qaadaa codka ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldaraystaa qof walbana waxaa fiican inuu sugo arrinta iyada ah waxaad u malaysaa maanta baarlamanka naga inuu yahay ciyaal weero mana aha dhaqan hor naga aa mutawariyo fakanis dagaalista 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 halkaan ila soo turto aan sok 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 let me finish let me finish let me finish let me finish uta my my okay en xildhibaan fadhiga ku hadla xildhibaanku warkiis u daa ahadno xildhibaanka hor waa inuu hadlo xildhibaan waay ha waay apologize baan ka bixinayaa wixii qalad ah arrinta marka muhiimadeedu shay baan ka wadaa bas waxaan ka wadaa war waxaan xaq u leenahay inaan waxaan rabno soo gudbino baarlamaanku ha laysla xisaabtamo ceeb ma aha marka hal mid aan samaynno arrinta wax walba aan waafajinno sida xeer hoosaadku yahay nidaamkana ha la waafajiyo isla markaasna aan u dayno guddoonka soo jeedintiinni codna ha la qaado intii intaas ka horayso aan isdhegaysanno buuqana ha nagala daayo odayaal baan nahay waxaa ku habboonnahay inaan isdhegaysanno haddaan isdhegaysan weyno meesha waxaa naga noqonaysaa fawdo wixii ujeeddada aan lahaynna ma gaarayno marka waxaan rabnaa guddoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu cod geliyo soo jeedintii xildhibaanada haddii marka la aqbalo isla xisaabtanka waxaa bilaabanhayo baarlamaanka gudihiisa ajendaha ah suga wasiirka in la fasaxayo iyo inuu joogahayo hal shay baa shardi ah ukaadi raalli ahaada soddonka xildhibaanoo soo qortay oo yidhi wasiirku ha baxeen hadday afartan kale yidhaahdaan wasiirku ha joogana waayahay dee cod ha la qaado cod baan qaadaynaa codka intaan qaaday ha la sugo waxaan rabaa arintan in meel laga fuusho waxaan rabaa in idin xasuusiyo xildhibaanadeena sharafta badan oo mooshinka soo qoray hal arin baa idin xasuusinayaa
وانا ميا ورطة سوق سعبت نسوق انكسينا يا حلبا ايضا حبعينا نحسوسيو ولا ليال مركا مبينش فرديني مركا الجنتاء اللي قدر انكو هشيني هلبان اذا كمت ابو حسو جيريي دود اسيقا حلقو هرمرو وكدرين واقو قلان اجيد القدر حلقو هرمرو يو اسو جيريي انا واحد نري وضبك اللباتين التضبات هوسات كان وحي قبو ينكو عمل فلينا يعني اذا اوكي انسكو صورعني محاق ذلك اذا بدلي ولا ليال